رئيس الوزراء هوري حكومة الصومالية عمر عبد الرشيد وإن مدى كم غناء جذها الدلكة ومان دب وقصو الله بتمجال هذا مقدشي إسلام أركان يقصو دويين حبنا كتير سنمي دوقة مشرحين تحلبانو يسياسيين أي كان الحالة السياسة ذي دي دلكة أفيان كم دوقة مشرحين تحل كم ذا حوينة الصومالية الظاهر محمود جيلي أو كم ذا قديسة مشرحين تو ترتمي سحل كم ذا حوينة الصومالية يا جروان كديار هذا هذا عاد كوزلوي رئيس الوزراء هوري الصومالي عمر عبد الرشيد. وحافر حدا ديار نوعين سلوي إنه رئيس الوزراء هني يا إكس مرشح محمد حوينة عمر عبد الرشيد على شر ماركة ما راح أدل كود لقوم سلوي لكن ما دام وعيان تعلم قناعة محلناها ما قال دوي كتب سنة سلوي سياسة دوي كتب سنة وأوجع هذا سجد كبعدنا سياسة كشقيسة لكن قابط السياسة دوا جودها. marka waxaan aaminsanahay dadkii hagaajinta wadiyo siyaasadda oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan siyaasiyinta in xog macna leh oo mugla iyo maskax Soomaaliyeed ay ku soo biirtay magacaydu Umar Cabdirashid Cali Shalab Arke rais wasaaraheena aan leenahay Muqdisho aad kugu baahan dalka aad kugu baahan ku soo dhawaaw dhankiisa rais wasaaraha hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashid Cali Shalab Arke oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dalku ku jiro xaalad khatar ah isla markaana loo baahan yahay la samato bixiyo kunti iska xasaasin waxa lagu jiraa oo waxaan halka u imid waqtiga iyo wadciga hadda la maray iyo xaaladda taagan markii hore sadex doorashada iyo midiga mushadxiinta iyo ku beedba sadexayda xaaladdu hadda taagan tahay iska akhiran ee runti waxa hadda socdaa waxay salka ku hayaa khaldaadkeeda waa habraaci agust dalka halka heshiiska lagu gaaray sideedana muhiim waxa ah shuruucda ama habraaca ama dastuur markasta wixii la qoray ama la sooynaya sideeda waxa la badbaadiyaa dadka oo wax laga badbaadiyaa dadka markaas maamulka iyo awoodda ugaanta ugu jira waxa muddaad ay habraacii hadda agoos lagu heshiiyay inuu ahaa habraac awoodda inay ku takalfali karaan loo fasaxay dadkii markaas gacanta ku hayay doorashada iyo maamulada dad badan waa ka aamuseen oo waxaan waleynaa waxay sii raadeen waxbay xeerin doonaan laakiin hadde dadkii markii hore waa habraacaas keenay xeerin waxay la tahay in laga sugaa waa iska khaldanayd runtii deegaanka tashiga sadda socda ayaan kamid noqon doonaa insha Allah waxaan rajaynayaa in Ilaahay Taala wixii in la helo xal laga aado waxa hadda socda waa arin oo aad u xoogaa khatar ah ee waxaan rajaynayaa hadda maskaxdeena iyo aqdeena iyo isku geyno in dalkan yaani jiho maaratay yaani dadku dhan ku qanacsan yihiin oo runtii cadaalada in la heli karo marka insha Allah wixii ka dambeeya inta markaan joogo ayaan qoreysi bixin doonaa waa ma tintiin ka wadiga xaalad taagan inoo xaalad dalku meel khatar maray doorasho lagu heshiiyay xaqqa waxa socdaana hadda doorasho cadaalada ma aha waxa haddaan hadda xal loo helin oo hadda meel laga baxo aan la helin sida wax ku socdaan ama degdeg dadku waa qor waan doonaa ama wixii soo baxa la diidi doonaa marka inta aan halkaas la gaarin waxay la tahay dadka hadda gacanta ku haya dowladaha dowlad goboleedaha aadan dowladda dhexe ahaato mushadxiinta aadan waa in inta la isku yimaado caqal la isu geeyo wax un cadaalada dadku qanci karaa la keeno marka sababahaas ay ahayeen soo waa aad iyo aad waa dhalisanahay waana ka hadlay waana habraaci markii hore lagu heshiiyaaba keenayay in wax lagu tagarafali karo marka dee markii hore waxaa la siiyay dadku dadkaasaa wax xeelin doonee ha loo kaadiyo laakiin dee waxaa muddaa hadda si wax socdaan inay yihiin wax xoogaa runtii keeni karta caqabado rito aanan aartay waxa soo baxa dadku wada ogolaan noomuna fiican dal hadda socdaan nahay muddo meel badan meel fog wax laga keenay inaan hadda wixii aan taagan nahay halis ku qabsado waxa soo baxaa kuma qanacsanin ma ahayn waqtigeeda runtii marka waxaan is leeyahay haddii aan isu tagno waa aan insha Allah caqli isku geyno wax un wala helaya xala niyuddii aqalka sare waa tu la dili soo maaha aqal sare ma wajidin inta muddo waxa lagu shaqeeyay inuu soo shaqeeyo soo maaha marka dee far kaliya fool ma dhaqdo muqti aqalkii sare oo dhan baa muddo in la curyaamiyey oo muddo curyaansanaa marka taas hadda ma taagna laakiin hadda waxay taagan tahay waqti
markaas dowladdu waqtigeedaa jiray, hadda waqti ma jiro. Dowladdu waxay ku fadhidaa waa ogolaanshaha dadkan. Haddii dii ogolaanshahana waxaan isla ogolnahay un waa inaan meel sax iyo wax saxa ka shaqaynayna. Marka hadda imaatinkaygu waxaan isleeyahay inay markii ugu habboonay tahay oo runtii aan isleeyahay haddaan isu tagno wax isku geyno in xal la heli karo. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Hong Cable TV, Muqdisho. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.